degmada buluburte ee gobolka hiiraana waxaa ku dhashay wiil mucjis ah oo leh xubintii taranka ragga iyo sidoo kale xubintii taranka ee dumarka. Haddaba warbixinta wiilkaasi waxaa inoo sii anbaqaadaya wariyahayaga degmada buluburte nooga soo warama cabdisalaan habi. Waxaan wax walba aad ku arkayso waa dhacdo dhifii naadir ah oo ka dhacday degmada buluburte ee gobolka hiiraan. Dhallaankan yari haatan waxaa loogu yeeraa cabdiwahaab faarax xuseen toone. Markuu uu dhashay ilaa uu ka gaaray 2 bilood waxaa loogu yeeri jiray riyaan faarax, waxaana magacyadaasi isdiidan sababay sakhiirkan uu dhashay asigoo leh xubintii ragga oo aan xaniyo lahayn, sidoo kale leh xubintii dumarka kuwa uu isku hoos yaalla. Haddii aan bidhaamiyo xubinta ragga hoostiisa halkii xaniyaha laga rabay maadaama uu xaniyo lahayn, waxaa ku yaalla dilaac u qaab eg xubinta dumarka, halkaas oo ay kaadida ka timaado, halka waxba aysan ka imaanin xubinta kale. Waxaa la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Dhakhaatiirtii ay la kulmeen xilliga reerka waxaa loo sheegay in xilligan lagu samayn karin qaliin, sidaas darteedna marka uu gaaro 2 sano dib loogu soo celiyo. Haatan waxaa la gaaray xilliga lagu ballansanaa in dib loogu celiyo dhakhtarka, balse reerka ayaan awoodin qarashaadka ku baxaya cunugooda maadaama ay yihiin reer iska danyara. Faarax Xuseen Tawana iyo sidoo kale Khayrto Cali Cumar oo waalidiinta dhashay cunugani waxa ayna sharaxayaan xaaladda dhallaankooda iyo waxlaanta haysa. Magacayga Faarax Xuseen Tawana Axmed Muurti lalanaha cunugan hadda ka hor ay dhashtay. Markii dhalayna waxaa leedahay gabaraa ku dhalatay Faaraxow imaaw alaali markii imaadina xoogo 3 bilood camal. Markii laga joogo magacana waxaa loo bixiy rayaana loo bixiy fakti hore 3 bilood camal. Markii laga joogo xoogaa walaac aan ugu dhalayn cunuga awgiis oo murugdisana hayo. Kadib waxaa u wacnay taqdar buluburta joogo. Markuu wacna waa la arkay yarkii markii la arkay waxaa la wiilka wiil waa lagu dambaabi gabar ma ahe magaca gabdhood laga dhaafo. Markaas kabacdi ninkii saas markii dhalay 6 bilood kabacdi xamar la aadi leedahay xamar la aadi xamar markii la aadi waxaa la cunugan cunug yariis waa hadda maqal maayo. Waxaana waa xididka oo taranka hoostiisu akaadiga keenaya madaxa horena sursuurtiisu waa muuqataa. Saas waxaa la 2 sano kabacdi la soo celiyay. 2 sano hadda ku taagan yahay anigana tabarmahay ku shilno dhexda ka duulasha mahay. Walaalaha muslimiinta oo meel ka jooga mi ii magaalo ina gacan siiyana rabaa. Waxaan ku mahadiyaa ku shukrinaa qeyrkaanu ilaahay jibba ii soo saare. Waxaan ku mahadiyaa aan ku shukrinaa dadweynaha muslimiinta ayna garab igu siiyaan. Waxaan ku mahadinaa aan ku shukrinaa 6 bilood oo jiro aan Muqdisho u waday. Waxaa leeyiri maxaa ku sheegay 2 sano kabacdi soo celiyaa leeyiri. Marka hadda waxaan gacan ku hayana malaha in muslimiinta in igu soo caabiyaan gacan igu siiyaan muslimiinta. Cabdisalaan Maxamed Ibrahim, Cabdisalaan Habi, wararka RTN TV, Buluburte.